وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبنمشكني تحنا هاي إنه السعودي إنه أرضي ميل كستو تشوغان إنه عشر كده بقين إني إن واحد إنه كوجود تشيرني أرضي عشر كأن محن له ذي فهم تريجا شفتر كده الضباط ده ولي إنه السعودي وشفتر حبايب استقبل عرنا في عن إن waxaanu ka dhiganaynaa 10kii 7aad lesson 7 mortgage isla lesson 6 ka oo 10kan 10kii ka horeeyayna waxaanu qaadanay mortgage keenu qaadanay tusaaleen ku soo qaadanay tusaalahaas iyo tusaalahan wuxuu kaga duwana mortgage ka waxaanu nidi waa deyn muddo dheer 10 sano 15 sano 20 sano 25 sano ilaa 30 sano gaaraysa hadii jeer waxay gaar u tahay inuu guriyaha bay gaar u tahay oo waa deyn guriyaha lagu maxan dhahday lagu iibsado marka waxa weey waxaan soo qaadanay tusaale isagoo aan interest rate lahayn baan soo qaadanay oo qofka marka tusaale ahaan guriga iibsado oo guriga deyn mortgage kale ku qaadanayo lacagti deposit iska sii bixinaya baaqiga hareena sidii uu awoodo iska bixinaya bila interest kaas aanu qaadanay imka xisadeenan tusaaleheenan garanaysay in sadaad in tusaaleheena tobnaad isla mortgage kii baan qaadanayna waa tusaale interest rate leh waa tusaale in sinay nidaamka magaranaysay in maxaa la sanadada loo bixiyo hadaba waxa la leeyahay tusaaleheena Ali Boat a house costing 80,000 in maxaa US dollar with aid of 15,000 mortgage from a building society with the following monthly repayments waxa la leeyahay Ali Boat wuxuu iibsaday guri 80,000 uu iibsaday gurigii 80,000 ah wuxuu la kaashaday deyn talay lahaado mortgage oo ah 15,000 meesha waxaad ka aragtay gurigii markuu 15,000 markuu gurigii 80,000 yahay 56,000 buu iska bixiyay 15,000 ku hadhay buu deynta la yiraahdo mortgage uu iska bixinayo halkaas ka aragtay markaa mortgage ka formable society dadkii magaranaysay guriga lahaa wuxuu ka deynsaday 15,000 ee deynta loo yaqaan mortgage ka with the following monthly repayments table ka insha Allah ku arki doontaan in monthly repayments bil kasta inta la bixinayo iyo sanadadii baa inoo yeelay table ka and on a mortgage loan is including interest waxa ku jira interest xayid baa ku jira interest xayid kaasna waxa inuu nidi salaahan waa xaraam baa inuu nidi wax diinta islaamka en ma aha en diinta islaamka wax ma goshay ma laakiin waynu baranaynaa si aynu uga digtoonaano insha Allah waxa la leeyahay hadaba eeda how many monthly payments must be made in 15 years 25 years intaynan hadaba su'aalaha ka shaqeynin maxaa halka la leeyahay with the following monthly repayments aw iyo monthly repayments kala shiree marka arday la soco xagga ma inuu gudbina marka table keenna wada ka saaban filaya table keenan eega table kan bay xogtii noogu qoranta table kan maxay noogu qoran xogtii bay noogu qoran halka mortgage kii bay noo marinay deynti qofka aduu kun aduu kun shin aduu kun doorar qaadanayo haduu 5,000 qaadanayo haduu qaadanayo 10,000 haduu 15,000 qaadanayo iyo haduu 20,000 ku qaadanayo taas waa deynti tan waa maxay waa repayments in dollar weyn khas in dollar waa repayments ki waa lacagii sidoo u bixinayay oo ah maxay dollar ah oo faabiirid muddadii markaa muddadii maxay nidi halkaas waa sanadadii yariski 10 sano 15 sano 20 sano iyo 25 sano hadaba intana maxay ahay halkan maxay noo yaala haduu kun shirin amaahdo oo deynta mortgage ka la yiraahdo ku qaato oo muddo 10 sano ah qaato bil kasta wuxuu bixinayaa 13.5 these are called monthly repayments haduu kun shirin amaahdo oo 15 sano iska bixinayo bil kasta wuxuu bixinayaa 11.3 buu bixinayaa haduu 20 sano deynta uu ku bixinayo oo kun shirin amaahdo kun shirin wuxuu sanadka bil kasta bixinayaa 9.1 buu bixinayaa haduu 20 sano een deynta ku bixinayo oo kun shirin amaahdo 6.9 baa ma garanaysay uu bixinayaa marka waxaan halkan waxay noo yeelay monthly repayments ki halkana sanadadii ayay noo yeelay hadaba arday su'aal bay isweydiinayna halkan ninkani muxuu amaahanayaa kun shirin buu amaahanayaa 10 sano
ayuu magaranaysaa bixinaya maxaan dhahday min 30.5 uu bixinaya 10 sano imisa bilood baa ku jira inu odhanayna deedna 10 sano oo min 12 bilood waa imisa 120 bilood weeyaan 120 bilood markaynu ku dhufano 30.5 ardayow ma kun shilin baa soo baxaya dee kun shilin ka badanaysa hadda waxaynu isweydiinaynaa sababta uga badatay waa maxay su'aasha muhiimkan doonayd fahanta wataa sababta ugu badatay waxa weeyaan waxaynu niri tusaalahan aynu dhiganayno interest rate baa ku jira baynu kii hore laakiin dhiganay interest rate ma lahayn hadii jeerna waxaynu niri interest rate-ka waxa la saaraa baaqiga haray baa la saaraa marka dheeraadka meesha ku jira waa interest rate-kii weeyaan la yaabay marka waxa laga yaabaa dagan in islaado 30.5 marka maxaa la dhahay 100 marka 30.5 lagu dhufto maxay kunkii soo bixi weeyeen ilaa barta Iswiidiya Iswiidiya laga yaabo oo macquul tahay ilaa Iswiidiya laakiin saydka soo baxay waa dulsaarkii in la linka fantin baan umalaya kana hadaan iska dulmaro haduu 5000 qaato oo muddo 10 sano u qaadanayo bil kasta wuxuu bixinayaa $60 ka dib dollarkii uu qorsoon wadan xagga sanayay ku qoray hadii sanahan oo 15 ku qaadanayo 55 haduu 20 sano ku qaadanayo 45 haduu 25 sano deynta ku soo qaadanayo oo lacagta waa mahanayaan ay ku shirin tahay bil kasta wuxuu bixinayaa $30 buu bixinayaa halka dollarka caalamada ba qorsoon 10000 soo kale inaga hadaba maxaa highlighted inoo ah inagu maxaynu ka shaqeynaynaa deyn 15,000 baynu ka shaqeynaynaa 15,000 waa kaardayo inaga inoo calaamadii ka highlighted buu inoo yahay inaga ma garanaysay kolomkaas een roogaas inaga highlighted buu inoo yahay kayn ku dadaalna waa ka ninku 15,000 buu iska bixinayay haduu 10 sano ku qaadanayo bil kasta wuxuu bixinayaa 200 buu bixinayaa soo qaad salaha hadii uu 15 sano deynta ku qaadanayo bil kasta wuxuu bixinayaa wuxuu bixinayaa 100 maxaan leedahay in 186 buu bixinayaa haduu ma garanaysay 10 sano ee 20 sano 186 buu bixinayaa hadii 25 sano ma garanaysay uu ku bixinayaa maxaa dhacaya 104 buu bixinayaa marka soo sanadadu bataan monthly payment kuna yaraanaya oo hadii wax la yiraahdo 2 sano ku bix iyo hadii 20 sano ku bix lagu leeyahay isku mid noqon maayo okay imi kaada waxaan filayaa arday aan si fiican ila faanteen tusaalahayni inagu celiyaysaa in su'aalaha uga shaqeynaa hadaba tusaalahayni bayn ku noqonayna tusaalahayna maxaa la yiri hadaan mar kale idinku soo celiyo nin baa guri 80 kun oo iibsaday gurigii 80 kun oo iibsaday 56 markuu iska bixiyay 15 kun ee baaqiga ku noqday ayuu wuxuu deynsaday deynta loo yaqaan mortgage-ka qoladii guriga lahayd buu ka deynsaday dabadeedna maxaan leedahay wuxuu ku bixinayaa with the following monthly repayments wa monthly repayments kan table-ka idin ku sharaxay soo ma hadaba on a mortgage deynta maxaan leedahay including interest rate baa ku jira su'aal ay leen weydiiyey hadaba su'aasha eedan oo imanana wax leen weydiiyey how many monthly payments must be made in 15 years hadii 15 sano uu ku bixinayo 15,000 imisa bilood buu bixinayaa how many monthly payments yaani waxa loo jeeda imisa bilood buu iska bixinayaa si kale hadaan u dhigo waa 15 sano imisa bilood baa ku jira sanad inta sanad inaga dooray marka su'aasha ma ka maxayna weydiiyey how many monthly payments must be paid in 15 years su'aashayna eeda ayda monthly payments waxay noo leeyihiin monthly repayments ku hayno leegi agab aan maxaa la yiri 15 sano 15 sano imisa bilood baa ku jira 15 sano oo min 12 bilood inta isuu ka dhufto waa 180 bilood marka aan dhinaci kale ka eegno waa 180 monthly payments wey 180 ah maxay monthly payments ama sanad ama 15 sano 180 jeer buu iska bixinayaa wey su'aashayna labaad hadayn u nimaad eeda qaybteeda labaad kulli wada akhriyaysan baan filayaa halka way idin la socon insha Allah waxa layna weydiiyay how many monthly payments must be made in 25 years su'aasha labaad ee isweydiinayna waxa weey 25 sano imisa jeer buu wax bixinaya marka maxaynu dhahnaa monthly repayments ku xayno leeyahay baynu oranayna monthly repayments of 25 years is equal to 25 sano
oo min hee 12 bilooda inta ay suuq ay dhufta 25 ayay ku dhufana 12 halkaas waa 30 halkaasina waxa weeyaan halkaas waxa ino noqotay 2 times 5 waxa weeyaan waa 50 halkaas cafan halkaas waa 50 halkaasina waa 5 halkaasina waa 2 halkaasina waa 0 kana waa 0 kana waa 3 300 oo jeer 25 kii sano ayaa wuxuu bixinaya 300 oo jeer 300 monthly repayments must be made in 25 years. Okay. Waxaan hadaba isweydiin doonaa in 180 jeer lacagtooda lacag intee lagu bixinaya 300 oo jeer lacag intee lagu bixinaya muddooyinka inaga ku xisaabtamayna. Okay. Su'aashaynan kale maxaan leedahay biid inagu celiya 10 keenna biid inagu celiya halka wad la socota ma filaya. Su'aalkaas si fiican u kamaysan waxa layna leeyahay how much is rebate over laag intee leeg baa la bixinaya muddo 15 sano ah koow muddo 25 sano ah laba okay ayno soo qaad hadaba biideena and how much is rebate over and waxaan oranaynaa in aadan waa maxay 15 years in 15 years repayment is ku xayno leeyahay okay table keen ku shaqaysiinayna hadaba imka 15 kii sano imsa jeer baa wax la bixinaya 180 jeer baa wax la bixinaya bishi bil kasta waxa la bixinaya su'aashaas ma ishi minka each repayment maxay tahay inoo soo raaca 15 ka kolomka 15 ka inoo soo raaca 15 ka inoo soo raaca 15 years ka imisa lacagta inuu bixiyo waa imisa 15,000 15,000 kun iyo 15,000 sano halkii bay ku kulmeen markaa waxay ku kulmeen maxay 168 bay ku kulmeen halkaana ila fahma bil kasta waxa la bixinaya 186 imisa bilood baan sanayn 15,000 sano ku jira 180 bilood 180 bilood oo bil kasta la bixinayo 168 wariyade intaas baynu la xanaaneynaa marka waxaan oranayaa 180 baynu ku dhufanaynaa 168 qasi waa 0 waa 48 halkana waxa weeyaan waa 0 halkaas waxaan oranayaa waa 0 waa 8 halkaasna waxa weeyaan waa 1 deen halkaas waa 0 qasin ku celiya halkaas 168 bay naga maqan sheekh oo waxa inoo yala 168 lagu dhuftay 180 marka markan 8 ku dhufanaa waa 0 8 waa 64 halkaasna waxa weeyaan waa 1 iyo 6dan sidanay 8 times 1 iyo 6dan sidanay waa 14 halkana waxa 6 times 0 waa 0 kasi waa 48 halkana waxa weeyaan 10 halkaasna waxaan oranaynaa tusaale ahaan waa 0 waa 8 waa 1 waa 0 waa 4 halkaasna waa 2 halkaasna waxa weeyo waa 0 waa 3 30240 ka xinaba soo baxaya 30240 dollar markaas waxaan isweydiinayna hadaba waxaan waa maxay waa 25kii sano oo waa 25kii sano oo 180 ah 25kii sano oo 180 ah 180 bilood ah oo bil kasta uu bixinayo 168 total lacagta uu bixinayo waxa weeyaan waa 30,200 iyo maxay iyo 40 weeyaan imisa laga doonayo hadaba qofka 15,000 baa laga doonayo hadii 15,000 laga doonayo 30,000 bixiyo ka warama saidkan ku jira waa maxay waa interest rate-kii weeyaan intaanay la socotaan baa muhiim ah su'aasha koobida qaybteedii koobaad waan ka shaqeynay qaybteeda labaad baynu ka shaqeynaynaa hadii Ilaahay ogolaado wax layna leeyahay qaybteeda labaad iyana way idin la socon su'aasheenii hore inuu ku noqonaynaa markaas su'aasheenii hore waxa layna yiri how much is repaid over 25 years muddo 25 sanadooda lacagta la bixinaya waa imisa marka maxaynu leenahay in 25 years repayment isku waxay leeyihiin marka total repayment ku xino leeyaan ladalka total repayment isku xino leeyahay ardayo waa imsa sano 25 sano 25 kii sano imsa bilood baa ku jira
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.